ومدرشة فرطان كحفيسك وكيلاد سومالي لان كويران اي سومالي لان تايبي اي عاصمت تايوان وحقوب تاكوسو كان مدحكا كالسعوطة تايوان سومالي لان اي اقويهنا كالي مناسبة دو حالاقا شدي هيس تاستان تاوه سومالي لان يدون ايو سراكعين مسوليين تي يولي بمرتشرف تي كالي اكوسو كنا قوب تا waxa munaasibada hadal la ka jeediyay wakiilka Soomaaliland ee Taiwan Maxamed Umar Haaji Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan Joseph Wu iyagoona sheegay in furitaanka xafiiskani uu muhiimad weyn u leeyahay isku xidhnaanta labada dhinac madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo khadka internetka kaga qayb galay munaasibada ayaa waxa uu yiri Good morning to you all. Today I'm very pleased to welcome and congratulate the government of Taiwan to officially accept to open our representative office. Subax wanaagsan dhamaantiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo una hambalyeeyo dawladda Taiwan sida rasmiga ah ee aad u aqbasheen inaan xafiiskayga wakiilad ka furano dalkiina. Maanta oo ah 9 September 2020 isbeddelka dhaqaalaha adduunka geeska Afrika badda cas iyo gacanka aadan waxa uu noqonayaa qodobada diirada lagu saarayo danaha caalamiga ah waxaan aaminsanahay inay tahay waqtigii Soomaaliland ay hindis lahayd dadaal lagu xoojinayo xiriirka dhinacyada danaha wadaaga taas oo sare u qaadi karta ganacsiga laba geesoodka iyo iskaashiga dhaqaalaha way ku jiraan dalkiina iyo dhammaan dalalka kale ee adduunka heshiiska laba geesoodka ee labadeena dal waxa aasaas u ah wadaageena qiimaha xurriyadda iyo dimuqraadiyadda waxa niyad ah in caawimada wadaaga aanay waligeed u geysanayn wax dhibaato danaha dalalka kale laakiin ayba faa'iido u tahay nabadda caalamiga iyo waxqabadka dhaqaalaha gobolka hadafku waa in Soomaaliland ay raadiso gaaritaankeeda ku tirsanaanta dimuqraadiyadda aqbalaadda horumarka dhaqaalaha iyo badbaadinta nabadda qaranka sidoo kale dalka iyagu waxa uu sare u qaaday nabadda caalamiga iyo inay sare u qaado wanaajinta xiriirka ay la leedahay dariskeeda dalalka Afrika intooda kale iyo dunida labadeena dal waa xubnaha bulsho isku mid ah oo dimuqraadiyadeed waxa isku xiran xurriyadaha dhaqaalaha siyaasadeed ee aan wadaagno iyo sidoo kale qiimeynta caalamiga waxaan rajaynayaa in xiriirkayaga iyo xafiiskayaga wakiilad siday u kala horeeyaan aanu awoodi doono inaan xoojino mustaqbalkayaga dhaqaale ganacsi iyo horumarinta iskaashiga waad mahadsantihiin dhammaantiin And our representative office, respectively, will enable us to bolster our future economic, trade, and developmental cooperation. Thank you all. Umar Superman, Television Kassahan, Hargeisa. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay wad ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kireynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqab-tiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaas dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.